ciidamada dhammaan marti sharafta maanta halkan isugu timid waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu I'd also like to greet our friends from Great Britain and really appreciate their presence here with us mudane madaxweyne waxay waayeen waayo way nagu nisil yeelayn waalid baynu nahay qaran baynu nahay waxaynu lahaan jireen dhaqan qurux badan dhegtaa la ilaalin jiray qofka lacaayo waxa loo magacaabe sharafteenaynu ilaalin jiray hableheennu wiilasheennu iyagoon cabsi qabin ayay hadday maqal raacayaan hadday dukaan sonkor ka soo iibinayaan hadday bannaanka ku ciyaarayaan aan loo baqan jirin waxaa ilaalin jiray dhaqankeenna quruxda badan ee suuban ee wanaagsan ee ubadkeenna iyo haweenkeenna iyo inta jilicsan iyo maatada ilaaliya waxaa la odhan jiray weynata ma goortaasaa dukaanka u diraysa waxaa la odhan jiray oo waa inana maxaa la yeelaya soo yeelan maaha waa inana inannimadeeda ilaalin jirtay oo ay magan ahayd maanta dhaqan aynaan lahaan jirin oo fool xun ayaana soo galay oo qofka jilicsan inanta yaree meel cidlaa laga helo islaanta weyn ee lixdan jirka ah ee caruurteedii u kala haysay ee dhexda laga helo mar inannimadeeda ayaa lagu farax xumaynayaa mar siliska silsilada yaree xidhantahay baa lagu farax xumaynayaa mar moobaalka yar baa lagu farax xumaynayaa dayacnaanteedaas ayaa lagu farax xumaynayaa sharcina wax ma hagaajiyo haddaynaan gacmaha iskuga qabsano marka inan yar kufsado oo nagu haddaan cisbitaal la joogno de waanu aragnaa isu qaar isku faruurmay baa la faruuray baanu aragnaa lix jir iyo sideed jir baanu aragnaa inama yaryaroo la farxumeeye baanu aragnaa haddaynaan meel uga soo wada jeedin haddaynaan mas-uuliyadda in laga saaran ilaalintooda ilaalinta sharafteenna ilaalinta magaceenna ilaalinta qarankeenna aynaan meel uga soo wada jeedin dadayacaasaynu ku baabaayno waalid baynu nahay madaxweynuhu waa waalid qaran waalid buu yahay ubad buu dhalay waalid buu yahay inanta yaraa halkaa lagu dayacana waalid muutaana u yahay markaa culimaadiinka waxaanu ka codsanayna ilaan adduunka diinta ilaalisee diintu may fasaxin in inan yar la kufsado haddii la faraxumeeyana kii faraxumeeya laa daaha loo meheriyey ba dee dee soo inanta toosoo mabay dhaawacmin deebaysa haddaa isagaa loo meheriyo dee bal waa yahay haddaba inanka yara toddoba jirka ah ee afar nin faraxumeeyeen keebaa lu meheriyaa haddaba bal sheega waa shay cudubille waa shay cudubille weeye waa waxaynaan lahaan jirin weeye markaa waxaan u magannahay oo u martinahay oo madaxweyne maanta jooga aanu ka filayna oo weliba uu kartideed leeyahay oo uu haddii cidi wax ka qaban lahayd uu yahay kii wax ka qaban kari lahaa inaynu meel adigu kusoo wada jeedno yaa nagu qabsanaya caruurteedii maynu badbaadina yaa nagu qabsanaya inamadeyna maynu badbaadina yaa nagu qabsanaya dadkeenna maynu ayaynu ku soo celinay dhaqankoodii wanaagsanaa iyo caadooyinkeenii wanaagsanaa yaa nagu soo celinay waa howl inaga qabya waa howl inoo taalla waa howl aynu gacmaha isu wada qabsanayno waa howl maaha qolada caafimaadka iyo sharciyada iyo baarlamaanka iyo waa dhammaanteen miy iyo magaalo oday iyo habar wiil iyo gabar waa howl inoo taalla markaa waxaan ilaahay ka baryaya in ilaahay hawsha ay nala qabto hawsha adag ee fool xun waa meel gacalma dayaana ayaa dhaawic gaadhaya ka hadalkeeda baa aniga idhibaya laakiin dee waa waajib garin laba kama wada qosliso marka waxaan ilaahay ka baryayaa in madaxweynuhu gacan buuxda siin doono taageero xoog la siin doono baarlamaanku gudbin doono insha allah culimaadiinku kaalinta koowaad ka qaadan doonaan oo diinteena wanaagsan diinta islaamka tusaalaheedii qaadanaan ay tugta nagu soo ridaan oo na tusaan oo waxay nagala qabtaan haweenka afarta haweenada mujaahidiintaana ha ka daalina habaryar
أنا جاي كوالا مدي أنا هو أنا قاعد دالي وأنا قاعد حقي ما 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 واحد لا دقى الله ما ترافيك جان واحد لا دقى الله ما بحلو واحد لا دقى الله ما تطبقها أنت اللي دوه لك قريبة هاوشا ينو قبته مدح وين المكان بانك هاجنا هاي مرتبة بانك هاجنا هاي هاوشا هاو يا رئيس المدح وين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي نحن على قبته إلهي نحن على قبته عهود إلا إلهي حين لبد بادي يمكن في لما قاحد الشيء يمكن في لما تيبي الشيء يمكن في لما شلع عودي ما تي يمكن في لما كيف عودي ما تي فرح ما ينتهى يوم يلقي سود الشيء تسمع السلام عليكم شكرا أهلا وسهلا قن مال إسلام إي فتوى مقبتا ويديمو ديني أه مدونيسا موبيل كاغا إناد كبرتو عشرة ديني أه أو أف صوماليا إسلام إي فتوى وحد كهليسا فتوى ديني أه تفسير حديث فقه سيرو رقن كسوبن دعوين سوقر فتوى أما إسلام ونادر هل شن إبر